الاتحاد الفلان الاعتصام المفهوم التكفير الم وحاسين لي نمن ما رتي شيغانيا سلادين تو سياسة مقالان سلادين تو ومحكمة دي ددك ولاليان ددك اسكو حيران ددك هيا دد واوين ووحبان قرناله وقرنا وحوق بناينه ايا قبل قبل دد مدحوينه اوكالاله حقية دولتك ايه دولت دان هاي وامح IMF اي IMO مشاركي سيلقص وبرية iyo xildhibaan mushaarkiisi la leeyahay European Union bixinay adeer shacab uma shaqeynayo ninka qof kastaba ninka uu maartay markaas wax siisu u shaqeeyay marka ma weeladaas meeqa sanay socon karta waqti dheer ma gaari karto ma weeladaas dadkuna waa ka soo dhargeen Puntland waxa ka jira markaan wax yar ka taabto rumahaanti Puntland waxa weeyo waa meel dadkeedu isku tashadeen marka la yiraahdo Soomaalidu haday markii dalkii burburay reer reer ay noqoto reernimay isku tashadeen xernimada isku tashadeen hadeer waxa lagu burburinaya waxa Soomaaliya hortay ka jira oo aan rabaa inaan dadka u sheego waxa weeyo markii hore waxa weeyo waxa noo kacay ururro arabahaas inta u taga lacag ka soo qaato Soomaaliyaan maartay wax baraynaale ururradaas waa ururro ma fahamtay ma garatay qandaraasiyo maartay soo qaatay oo qandaraaska soo qaateen wuxuu yahay qandaraas inay fashiliyaan dadka Soomaalida inay dhibaateeyaan rumahaanti dawladaha Carabta oo cadaw islaam ku dhex jiro ayay macaamil la leeyahay markii runta la isku sheego ururradaas magacyo fara badan ay leeyihiin al-ittihaad al-fulan al-ihtizam al-mafham al-takfir al-wahasili waxyaalihii ay ka shaqeeyeen oo maanta dalkan maartay ka suurta gelinaya waxa weeyo umada saddex meelood ayaa umadu ka midowday dhaqanka dadku waa ka midoobaan dhaqanka waa ma faham luqadda iyo dhalashadana waa ka midoobaan diintana waa ka midoobaan diintu waa saldhigga waayo nolosha markii dadku isku diin yihiin waxa weeyo noloshoodu waa isku xiranta markii ay dhaqan wadaag yihiin iyo dhalashana waa isku xiran yihiin markii moogtay ay dhaqaale ahaan iyo luqad ahaan isku xiran yihiin waa midnimo iyadana aan la quuri karin saddexdaas Soomaali sidii Soomaali saddexdaas looga burburin lahaa ayaa waxa uu labistay hay'ada fara badan ma fahamta oo qaar magac islaan sheeganayaan laakiin islaanima isla lug kulahay waxa hadeer maartay aan ka dhax arkay rumahaanti niman maartay sheeganaya Saladin tu siyaasad magalaan Saladin tu waa maxkamadii dadka walaaleeyaan dadka isku xiraan dadka haya Saladin jabhada oo ma fahamtay ninkaas kula diray waxa kale oo ku soo haray nin asagii leh waxaan diyaar u ahay dadkii doorasho in la dhigo doorashada staan rabaa aan wax ku waayo rumahaantii meel laga duro inuu salaaynaan u dareensana laakiin siyaasadda siyaasad xumada Soomaaliya ka jirta waxay nibanin inuu maarta ku wajahnaado example waxa kamida dad waaweyn oo waxbaan garanaale oo qarana wax u qabanaynaa ayaa gobol gobol dad madaxweyne u kala leh xagee dawlad ka yihiin dawladaan hay waa maxay example Jubaland mid ah haysta madaxweyne dhahay uu leeyahay dawladda ajnabi uu hadba inta tago macaamil la soo sameysanay Koonfur Galbeed intuu tago meeshu rabo u duulaya dawlad Soomaaliya cadaw ku ah la soo tagay galmudug sidoo kale uu sameynaya hadba dawlad Soomaaliya cadaw uu la soo macaamilaya Puntland waa sidoo kale wax la yiraahdo hadii dawladu jirto dawladu waa inay centralize tahay oo ma fahamta dadka ayadu xukunto ma faham maanta Puntland waxa ka jira ma fahamta haddii maanta Soomaa Muqdisho dhibaato ka sameeyso Puntland iska tagaysa wax ka qaban karaa ma jiraan wax kugu sameeyney waa weey amaan darada macaal amaankii macaal kama midaysin ma faham ninkii maanta halkan ka tagaa ma faham reernima amaanka loo sugaa reer walbaba maaragtay meel yar uu asagu hareeraystuu haysta marka waxa weeye dadkanaga inaan sidii xoolihii uga tala galno waa wax ceeba war haddii dawladu jirto oo dawlad waa inay dawladnimadu u shaqeyso si dawladnimo ah laakiin in aadad Koonfur Galbeed waxba ka soo qaban karin oo aada jidkaas mari karin oo aada waxaas ma fahamtay waa jabhadeed dawladda maahan waxa weeye
ماشي لديه جري بدلان بحوي لكن نكي جبهات حوق لها يستا قفكو الربو ديلي كرا قفكو الربو كو مارك كو تلحتاج كرا واحد شيرنا واسداس وهذا المانتا صوبالي كتير لكن مال اي كتيرتو ما فهمت عدالات لو سميهي ايو شرعيات قران ولوه شيسي هي ايو ما فهمت ايو ابني سوغانو مارتا اسكو هلين كر ما جير سلاس دراديد ما ديهي كرنو دولدان بعدي غوبينا هديهي كرنا دولدان هيسنا ما ديهي كرنو واخا كو سو هري وزير IMF اي ام او مشاركيسي لغا سو بري ايو خلدبان مشاركيسي لليهي يوربيان يونيون بخينايي adeer shacab uma shaqeynayo ninka qof kastaba ninku u maartay markaas wax siistu u shaqeeyaa marka dadka Soomaaliyeed rumahaanti waxa aan u sheegnaa umaduna markay run isku sheegtaa Ilaahay maarta un xariista oo dhibka kor qaada anakiiba been ku noolo been isku sheegayna marka beentaas la rabaa inaan inta fakarno warsan uga bixi lahayn ee jidkeedii ma qaadna inaan ka tashan ayadeena lama ogola waayo ninka wax u hareereysan yihiin oo markaas asagu maaragtay ku danaysanaya mashruucaas markaas socda ma uu ogola inuu maaragtay oo rumahaantii wax sax laga sheekeyo ama laga hadlo marka niwalbana maaragtay rumahaantii markii loo yiraahdo ciidan yar oo asagu ku dhibaatay karo qof ayuu leeyahay ciidan baa ii midkii kale oo hadeer xoogaa dhaqaale soo helana waa samaysan kara intaas oo kale waxa weeyo dadkii qabaa'ilaadka haya isdilay ma faham oo u hubaysan sidii dawladdu kale marka waxba laga qaban karin marka waxa aan isku sheegayno waxa weey inaan ka run sheegno Ilaahay inta ka cabsoono horta run sheegnaa oo waxa aan gacanta ku haysan inaan run sheegnaa ka haboon beenta aan dadka naga ma fahamtay ku maweelinayna marka maweeladaas meeqa sanay socon karta waqti dheer ma gaari karto maweeladaas dadku waa ka soo dhargeen waana dareemeen shacabku wuxuu ka horeeyaa dadka maartay oranay dawladdan gacanta ku hayna dawlad aan gacanta ku haynaa anigu xaqiiqadii markaa sheego koox wax dhibaateyn karta in walba haysta dawlad aan gacanta ku haynaa ma jirto kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale premier wallet